kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel baa joogtaan isul baad noo maqlaysaan oo aad noo daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka amuraha haweenka oo aadaan oo kale aad ka daawataan kana dhegaysataan t v-ga iyo raadiyaha shabeelle barnaamijka amuraha haweenka alaaba waxaan ku soo qaadanaa horumarada ay gaaraan haweenka soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka soomaaliyeed toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah ugbaad cabdi nuur bulsho jecel oo ah gabar daayar qoraan ah abwaan ah hal abuuradna ah sidoo kaleeto barnaamijka amuraha haweenka ayay inooga warbixin doontaa maansooyinka ay curisay buugaagta ay qortay iyo weliba taariikh nololeedkeeda ugbaad ku soo dhawow barnaamijka amuraha haweenka ee raadiyaha e t v-ga shabeelle waa mahadsantahay nafisoy waa ku dhowahay barnaamijka haweenka muraha t v-ga shabeelle sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee shaqaalaha t v-ga oo salaamaya iyo kamermaanada howlaha noo wada waxaan leeyahay waa ku dhowahay barnaamijka waa tahay ugbaad daawadayaasha waxaad uga warbixisaa bal taariikh nololeedkaaga halka aad ku dhalatay iyo halka aad kusoo barbaartay nafisoy waxaa ku dhashay aniga dadka waxaa ka mid ah geed hoostiis ku dhashay ayriyada waxaa ku dhashay mudug magaalada wishil agteeda ku dhashay waxbarashadeeda heerar kala duwan bay soo martay aasaasiga inta ah waxaan ku dhigtay magaalada gaalkacyo oo aan kusoo barbaaray sidoo kale dugsigaygii sare waxaan ku dhigtay xamar jaamacaddana ilaa hadda oo aan ku jiro sanadkii u dambeeyey waxaan dhigtaa jaamacadda soomaaliya magaalada muqdisho sidoo kaleeto taariikh nololeed aada usii dheer ma lihi sidaa hore usoo sheegtay waxaa kaloo ah qoraa iyo halabuur waa tahay ugbaad goorma ayaad isku aragtay inaad wax curin karto ood hal abuur leedahay waxaan isku arkay xilligii waxbarashada asaasiga ahay dugsi hoose dhexe aan dhiganayay fasaladaydii weliba u horreeyey labaadka koowaadka xilliyadaas xilliyadaas oo inta badan ardayda waxaa lagu kala ogaadaa taabuurka marka ardayda waxaa ahaa xoogaa taabuurka ku firfircoon oo mararka qaar walow markaas aanan dhihi karin halabuurkay ugu toosnaa laakiin jacburka ee mararka qaar ardada ugana qoslin jirtay ugana xanaajin jirtay baa ka mid ahay marka halabuurkayga halkaasuu kasoo bilowday laakiin wuxuu si fiican u dhismay oo inaan halabuur leeyahay isku ogaaday xilliyadii dambe aan bulshada soo dhex galay waxay ahayd 17-kii xilli waraysi kan ka horreeyey aniga adigu wada galnay isku aragnay xilligaasoo xilliyada halabuurkayga ugu badnaa ay ahayd marka xilligaa yaraa isku arkaas dhihi karaa waa tahay ugbaad waxaa jirta maansooyin badan oo aada curisay maansada ugu horreysa haddii aan soo qabto maanso waxay jirtay ka hadlayso haweenka soomaaliyeed bal haddii aad daawadayaasha la wadaagto maansadaas iyo sida ay u dhacaysay nafisoy waa sax maanso waxaa jirto haweenka ugu talgalay gabdhuhu inta badan waxay la kulmaan xagjirnimo ha xadgudubkaasna inta badan wuxuu uga yimaadaa dhiggood ragga uga yimaadaa inta badan walow aad dhihi karno qaarkood ayagaa fududeeyey qaarka kalena waa si qasabay ugu dhacaan maansadaas waxay leedahay nafishoy qarni weliba xeerkii dhacda iyo xasuustii xays weliba goortii xume iyo samaantii ruux weliba xeeshii xikmad iyo garaadkii ogaalkeen xasuusaha inkastoo rag xayn iyo xubi dumar u iisheen waxa aan xisaab layn intay gabar xag jiriyeen ragow maad xishootaan dumarkana xurmaysaan ma wanaag ku xirtaan xayo maad u yeeshaan markaad idinku xoortaan oo qayb xabaashaan qayb kale xagxagataan xasadaan xumaysaan qofkeebaa xanaaneyn waa hooyo laab xalan waa habaryar ku xafidi xaas weeye kuu dhixi xubin weeye kula jina si walbuu xariifiyo xayraan u yahay culus ninka dunidu xoortee xisku guuray oo maran waxaa xeelad kaga filan sowxaaweli iyo inan maaha loo xulo maansadaas halkaasay iyadana ku joogtaa waa tahay ugbaad maansadaas ka hadlaysa haweenka sababtii aada u samaysay bal maxay ahayd maansadaas sabab kale uma samayn muqdisho oo ah meesha aan ku noolnahay xilliyadii u dambeeyey waxaa ku arkaynay falal argagixisnimo oo tusaale in la dhaho gabar baa la dafay in la dhaho gabar baa la waayey gabar baa la kufsaday marka weliba xilliga curinayo waxay ahayd xilli magaalada muqdisho ay ka socotay gabar baa dabaq laga soo tuuray
marka aduu un haweenka ka sameeyay si guud haweenka ka sameeyay xaqtirnimo ragana kula dardaarmaysay inay dhibaatooyinka ka daayaan haweenka aad iyo aad xogaa ragu markii si loo fiiriyana dumarka ayaga xaqtirnimada xogaa ku wada marka ragga waxa la leeyahay dumarka u naxariista waa hooyooyinkiin waxyaabo badan bay inayihiin haloo naxariisto dumarkana sidoo kale ayagana waxa leeyahay si walba meesha isdhigtaa lagu qalaa soomaali waa ku imaadee adinkuna xoogaa isyara adkeeyo shariftiina ilaaliyo waa tahay maansada xigtaa maansa waxaa jirtay gabadhii laga guursaday maansadas bal qisadeeda daawadayaasha haddii aad la wadaagto nafiso ay aada u mahadsan tahay mar kale qisadaas waxay ka hadlaysay gabar iyo wiil waxaa jiray xiriir wadaag ahaa muddo sheekaysanayay sheekadooduna ay soo gaartay ilaa heerkii u dambeeyey ahaa inay mustaqbal samaystaan marka wiilkiiba arrintii ka baxay wuxuu sameeyey gabadhii isagoo la tashan unbaa warqaddii arooskeeda loo keenay subaxii aroosayay unbaa waxaa lagu yiri meher waa lagu casuumay marka dee wixii ay dhihi lahayd unbaa iri oo xoogaa dumarka waxaa ku jiraa ragga markii ay wax un sameeyaan ama hawl ay dhammaato markaas wax aan rajo ka qabay dee dadka aaminsan qadarka marka gabadhii maansada waxay lahayd walow aanan sugaynin sirqahaad u dhigayso kashan saafida ku ah warqaddaan arkaysaa kasibay iga ilmeysay suuriddii meherkaagu nabar buu igu siyaadsee mid sareediya guul leh saatirkeen ha ka yeelo dadku waa siriq miiran qof kastoo ku su'aala sababtii burburkeenna ku dheh waa calaf suulay waxaa u malaysaa maadaama dadku soomaali baa nahay xoogaa iska yara haa iska su'aalo badan nahay gabadhii markii wiilkii ladhaho adii heblaaye maxaa idinku dhacay weli waxay usii sameynaya qiil haa qiil bay markuu sameynaya weli waxay leedahay qof kastoo ku su'aala sababtii burburkeenna ku dheh waa calaf suulay heblaaye calafkeena dhamaado un ku dheh anaa qiyaan ha dhihin inantaa nafta siisay walow ay sikin gaarin xadka uu sadrigayga cishqigaa uu ku saabay daryeelkaaga ma seegto qalbigaad la sifooday ma segsaago dareenka sidaad kayga u tuurtay uma siibo wanaaga dadku waa shariq miiran qof kastoo ku su'aala sababtii burburkeenna ku dheh waa calaf suulay halkaasi iyadana maansadaas intaasi ahayd waa tahay ogbaad maadaama ay aada u tiro badan yihiin maansooyinka aada suubisay waxaa jirtay maanse aada ii soo jiidatay oo iyadana leh maansada dhiirigelinta ayaa la yidhaahdaa waxaana ka mid ah ereyadeeda sharaftaada dhoordhoor oo hadhaafsan shilimaad bal maansadaas iyadana qisadeeda iyo sida ay u dhacaysa haddii aad daawadayaasha la wadaagto waa maansan tahay nafisoy maansadaas dhiirigelinta ah maanso horta qiso gaaray leedahay maansadaas inaan dhallinyaraa waana ka sameeyey maansada xooggeeda kadibna waxay dhex taabanaysaa qeybaha bulshada talooyin badan baa ku jiro wiil dhallinyaraa oo bulshada aad ugu dhex jiro dadka social mediaha aadka caankooga ah soomaalidu cumar kirish aa lahaa soomaalidu laakiin waxay u yaqaanaan king ck marka cumar oo ka mid ah dhallinyarada si fiican isku baranay baa waxaa jirtay dhowr mar waxaan arkay dhowr caqabadood waa saxoo imtixaan baa iska jiro qofku markuu qof caana yahay cadowgiisu iska badan yahay taas isweydiin ma lahan haddana waxaa moodaa xoogaa kabadbadisina ahayd middiisu marka maansadaas wiilkaasa ka sameeyey sidoo kalena waa qeybaha bulshadana way taabanaysaa dhiirigelina way ahayd marka maansadu dhowr nooc bay iskugu jirtaa mid waa dhiirigelin oo inuusan cadowgaas arkin bay ka sheekeynaysaa midna haa qof kastoo caana waxaa waaye guul ma aada sameyn haddii aad cadow lahayn sida saxda taas waaye marka midna waa isagii lagula hadlayaayo dee ha u jebin dadkii like ha u jebin kale waaye midna waa un cadowgaasiyo maxay adugu waa saas un kamaansada taasay ahayd qisadeeda marka eriyadeedi waxaa ka mid ahaa waxba yaan laguu dhigin cashar aadan dhowrayn waxba yaan lagaa dhicin cadowgan ku dhaafayn abidkaa isdhugo oo rajadaadu yay dhiman dheeree hankaagoo dhegta waxaad ku haysaa dhiiranaantu waa tiir looga tago dhaliilaha qofna guushu lama dhalan mana ahaa culays dheer
isdhiirigeliyo noqon ruux yar dhiifan. Si kastoo dharaaruhu kuu dheeliyaanoy, kuu dhaawacaan badi, ha isdhiibin weligaa. Si kastoo dhawaaq xumi maqalkaaga ugu dhaco, waxba yaanu kuu dhibin, hadalyu dib kuu dhigin. Waxa waaye micnaha dadkan inkastoo si kasta dhawaaq xumidgu wax kastuu noqon karaa. Adiga dib u dhac sameeyay. Haa, adigu sidaada u dhiirano uun. Hana noqon indhuun iyo dufan iyo dhadhamaraac. Sharaftaada dhowr dhowr waa dhaafsan shilimaad. Inta badan waxaa jiro qofku mararka qaar wuxuu sameeyaa si cadowga uga haro. Haa, lacag inuu siiyo. Qofkan mararka qaar way dhacdaa oo qofku markuu u arko caqabad inuu markasta qof ka lulan yahay. Waxaa jirto waxaa la dhahaa Soomaalida lacag dhiibo qofka iga har uu dhaho oo kale. Haa, waa fahantay. Sharaftaada dhowr dhowr oo hadhaafsan shilimaad. Sulashayga dhaca iyo dhaqankaaga baarbaar. Waqti iyo u dhumi dano sida dhaanka loo raro iyo dhugista ciilaha. Maansadaas iyadana halkaasaa ku soo koobayaa. Sidoo kalena waa salaamaynaa inankaas qisada ka sameynay. Ilka walaalkeena. Waa tahay. Weli qaybihii maansada ayaan ku guda jirnaa innaga oo boog ee qortay Ubaad oo magaciisu uu yahay Mug Iimaan. Sababaha ay u qortay iyo waqtiga uu ku qaatay iyo waxyaabaha buuggaas uu ka hadlayo annagoo goorar uu gudugeli doonaa. Ugbaad, waxaad ka hadashaa sidoo kale marka laga soo tago dhiirigelinta maansooyinka ah arrimaha jacaylka oo kale aad ka hadashaa. Bal ka waran horta arrimaha jacaylka se isku tihiin. Jacaylka waxba kama sheegi karno. Waxaan leenahay jacaylku waa cajiib. Maansada waxaa jirtay qof laga tagay aad ka tirisay. Maansadaasina ereyadeedu waxaa ka mid ahaa waan kuu duceeyay qalbi ii damaashaad. Bal ka waran bal qisadeeda iyadana. Waxaa moodaa markii dhanka jacaylka la dhaho qof laga tago uun inaan inta badan ka hadlo. Maansadaas waxay ka sheekeynaysaa. Waa dadka dhibaatooyinka ugu badan la kulmo dadka laga tago. Dad kale la joogo waxba ma dareemahan. Aad iyo aad. Waa dad farxad ku nool marka muhiim maaha markastiina farxad ka hadalno. Dhibaatooyinka ilaa soo taaban. Maansadaas waa sax. Qiso aad cajiib u ahayd. Sidoo kale waxaa xiriir lahaa gabar iyo wiil. Marka inankiiba kolay markana fududaaday oo wuxuu sameeyey xiriirkiibu ka baxay. Marka gabadha waxay sameynaysaa qisadu tii hore xoogaa u yareegtaho taa waa laga guursaday laakiin tan lagama guursan justi waa xiriirkii unbaa loo jaray. Marka maansadaas iyaduna waxay leedahay inkastoo dareenkii diiftiya xanuunkii igu daysay keligay inkastoo dadaalkii iyo daacnimadii dayacaad u geysatay inkastoodii dayrisay daalkii iyo rafaadkii weli sii dareemayo sida dumarka qaarkii kuma lihi gundoqoniyo waxaa tahay mid daalina ee u damacu kalyahow. Inkastoo dagaal jiro qof gobaa dabiibe sidaan shalayta deeq iyo dugsi kuugu sheegaan maantana daryeeliyaan dawiyo kuu hiri. Gob diraca ayaa tahay, dirna saba ayaa tahay, dafiraad hadday jirin dabcigaagu waa gaar. Gabadhu waxaa mudaa inay xoogaa yara ammaanayso idinka. Waxay leedahay maadaama shalay aan ku ammaanahay ku xiriirna dhex maraayay maanta oo aad tagtana xiriirkii unbaa dhammaaday ma ahane qofnimadaadii ma dhammaan marka sidiibaa weli kuu ammaanayaa. Inkastoo rag iyo dumar aadmigu dun wada yahay waxaan daacad leeyahay un daliilu haystaa inaad tahay mid daahira. Inkastoonan doonayn nafsi inuu ku daashado dushaa kuu nadiifo waan kuu duceeye qalbi ii damaashaad ii dakee adduunyada kuma doorsho waayo aakhirana daaraha jannadii dalxiiso rabbi darajo ku yeel. Maansadaas iyadana halkaasi ku kooban tahay markii u dambeysay waxaa waa gobonimo. Waa tahay Ugbaad maansooyinkaaga aadka u macaanay aadka u tirada badan. Qaarkood haddii aan usoo laabano waxaa jiro buug aad qortay oo magaciisu yahay Mug Iimaan. Haddii aan daawadayaasha halkan ka tuso Ugbaad Cabdi Aragsan ayaa buuggan qortay.
وبعد بل إنه جور بيحبوا كان إسنا قصوين كيسة وقت جو قوقاتي يوحى بها وكهلا مركلة وما سنت هاي بوج موج يمان حصاب هاي بيشي اللي بيتونا ده لو كنت سديد تبقى حصاب مري مرحلة ذاك الدوان مرك قار وحاجة استي إنه الله ما كلا ولو حلي قاس جيميل هذا أنا واستعمال جرن مرك قارنا أن كهن جباي وأسده هاي والله ما إسكراف حتى نو حوجا أخويا ضيبا ما حد وغم هاد علنا يا مادام هاد قفك إيو كابا إيو مركز إيو ريري قلنا إيو إنا سي وضع أنا كقوصان إن بوغا محابلا بحلق سكندريا ريغان إيو وليبا سندا دي قدن بيه فصلا دي قدن بيه فصل كا كوي طبناد فومتريغا مركا ريغان إيو دوكسيغ سارك ومبا بوغا بلابي إن كبعدي وحالا قلي فصل كلي بتوناد حوغا امتحانو وكأذي هاي مدام سنة كودن بيو وهاي مرحلة بدن هجرو مرك سنة كاس حوجا هكى سواجا قلي مدام وحبر شذي حضنا امتحان دول ذيذو أو هراء لو قلي جرين يلا قلاي مرك ويجا هكى يي أو مقرينين سنة كودن بيه حضنا جامعة بلو جذي جامعة بلهاوي يصيدو كلا بليه فصح وانت جامعة يو سكول كود حيسة وباك فايدة استو سي سي وذي حضنا adigu wuxuu marxalada kala duwan si marawa soo marawa wuxuu soo dhamaaday bishii 2018 xilligaas soo baxay in hadana waxa jirtay bishii 2018 ee sanadkii 2019 ka waa daabacadiisi markaa dib u bilaabay oo gobolada lagu soo bandhigay muqdishana waxa u maleynaya bil ka hor hadda baan ku soo bandhigay bandhigiisa koowaad madama muqdisho aanu wali hore ugu qaban oo meelo kale aan ku soo qabtay muqdishana markaas aan ku dhaafray waxaa jiray safarro aad ku tagtay gobolada mudug iyo galgaduud ee galmudug la isku yiraahdo safaradaasi buugan ayaad ku soo bandhigaysay bal iyagana ka waran bulshada qaabkay u aragtay inaad bandhiga buugan aad u geyso oo aad u soo bandhigto dadka sidee u arkayeen horta bulshadu hadda xoogaa waxaa moodaa inay xoogaa u soo jeedo dhanka akhriska waana waxa kaliya horumar ku sameyn karno akhrisku gobolada waa tagay maasha Allah waa amaanaya gobol aad u fiican waay haddana xilliyadii ugu horeeyay aan tagay ahayn bulsho aad ii soo dhaweysay magaalo ii soo dhaweysay jawiga sidoo kale jawi barwaaqo ahaayo xilliguna soo dhaweeyay ayadana bulshadu in aan buug soo bandhigo waxay u arkayeen wax guul ah ama horumar ah in dhalinyaradu intay buug qorto cilmigoodii ay gelinayso inay buug dhaxal ay reebto waxay u arkayeen wax aad u fiican way dhiirigelinayeen markastoo bandhig aan qabtana way ka soo qayb galayeen wayna dhiirigelinayeen sidoo kalena buugta way iibsanayeen waa tahay dadka qoraayaasha ah ee inta badan buugaagta qora ma jiraan caqabado ay la kulmaan? Haa, caqabado ay la kulmaan way jiraan. Waxaa ka mid ah qofku mararka qaar inuusan awoodin ama haysan cilmigii ku jira laakiin agabkii wax ku qoray mararka qaar inuusan haysan. Sababtu waa waxa ugu badan oo buugta lagu qoro kombiyuutar, kombiyuutarna ma wada haysano. Taas caqabad ay noqon kartaa. Sidoo kale waxaan caqabad noqon kara qofku qoraagihii markuu buuggii dhameeyo oo qoro bulshadu inay dhayalsato. caqabad asiga kusoo uu ka hanjabi karaa lacagti daabacaadu sidoo kale caqabad bay ku noqon kartaa maadaama dhalinyaro la wada yahay oo ay soo badneen dhalinyaradii dhalinyaro shaqeyso daabacaadii inuu buuggii qof waxaa arkaysaa kule 2016kii baa buug qor ilaa haddana aan daabicin ajli lacagta daabacaada caqabad bay ku noqon kartaa sidoo kale waxaa caqabad ku noqon karta haddii ay dhacdo inuu helo lacagtii daabacaada oo buuggii daabaco waxaa caqabad ku noqon karta bandhigii sababtoo ah markaa bandhigaysid meeshii aad ku bandhigi lahayd bulshadiina buuggii gadanayso caqabado badan ay jirto marka dhalinyarada waxaa leeyahay dhiirigeliya ayagana insha allah waxaa jira dhalinyaro badan oo qoraayaal ah oo ku sugan magaalada muqdisho iyo gobolada dalka ma jiraan qoraayaashaas dhalinyarada ah ee da'yarta ah meel ay ku midaysan yihiin oo ay isugu yimaadaan oo ay ku kala xoqaataan
وأنا أقول لك أنا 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 sidoo kale maalmihi u dambeeyay anagoo ku socna madaxa midowga waxa sameeyaynaay dadaalo ah shaale in xafiis loo sameeyo ee dhalinyarada in la isku keeno ee sidoo kale qofkii maalmihi u dambeeyay way dhacaysay dhalinyarada awoodin inay qarashka iska bixiyaan in ayagu ka dabarayeen midow inuu ka dabarayay golaha ee ilaa haddana dadaaladii waa sii wadnaa waxa rajaynayna sanad ku soo socda insha Allah in qoraa ka kaaftoomo inuu ku dhibtoodo nabo qoro ayagana waa sii bogaadinaya waxa la yahay hawsha wadiin hore u sii wada insha Allah aan waxa jiro dad aan hal abuur leh oo wax qori kara wax gudbin kara hadana aan ku dhiri aan galsaneen macnaha inay shaqadan ay qabtaan oo ay buu qoraan oo ay soo bandhigaan ayagana maxaa ugu baaqdi lahayd ee waxa dhihi lahaa horta aqoonta lagu sheegay waa awood awooduna waa kalsooni xogaa waxa isleeyahay dhalinyaradaas kalsoonida xogaa in yarka ka maqan ee wax ka cabsanaysid waxaan ku dhahay markaa rabtidna wax sameysid si aad u sameysid waxaas waxay kaaga baahan tahay ku dhirasho marka dhalinyaradaas waxa ku bogaadin lahaa hal abuurkiina micna ma sameeyneysa haduu gudihiina ku jiro waxa dhihi lahaa soo bandhiga wax kasto aad ka cabsanaysiin shaale inaad fagaaro ka hadashin daa ka boqaysiin waxaba adinkeedi kama gelin bulshada sababtoo qofku waxyaabaha ugu badan oo uu ka cabsado waxaa waaya ma ka baqi karo bulshada amay khalad ku fahantaa waxaan ama lagugu caayaa no bulshada micno ma sameynayso intaa bulshada ka baqaysid waxaa horumar ma sameynaysid marka waxaa dhihi lahaa soo bandhiga wax kasta oo gudihiina ku jira haddaa banaanka keentiin waxaa waaya waa guulaysatay ata en madama buugan mug iman oo muddo dheer kugu qaatay qoritaankiisa soo bandhigistiisa daawicistiisa intaba en ma jiraan buuga kale oo aad ku guda jirto inaad soo qorto oo aad soo bandhigto way jiraan laba buug baa hadda qorshahooda wada mid ka mid ah arjina ay bilaha soo socda inuu soo baxo midka kalena xoogaa waxaa leeyahay ma yara dhawa laakiin wuu bilowday qoristiisa haa uu ku xiga marka ayaga waxaa leeyahay xoogaa dib u dhigano maadaama ay soo socdaan waa hagaag daawadayaal qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka amuraha haweenka ee raadiyaha TV-ga Shabeelle ayaan isla soo gaarnay maansada ugu dambeysa ee barnaamijka aan ku soo xireyno oo ay curisay Ugbaad Cabdi Nuur waxaan ka eegaynaa dhanka iyo arrimaha jacaylka bal Ugbaad dhanka iyo arrimaha jacaylka maansooyinka aad ku curisay bal hal xabo inoo soo qabo aan barnaamijka ku soo xiran nafisay waxaa soo qaban lahaa maanso qiso gaaro ma laha laakiin kaliya waxay cabiraysaa ma ka hadlaysaa qof raba inuu qof uu jecel yahay dareemo laakiin asna waxoogaa ka yar jeedo usa dareensanayn marka maansada eriyadeeda waxaa ka mid ahaa noolidu dhib badanaa marka ruux dhiggaaga aad u dayso dhuuniga isna dhammi warkaagaba u qaata dhalanteed noolidu dhib badanaa marka ruux dhib yaroo helay dhimbilkaaga daran yahay isna uu ku dhaawaco markastana ku dhalan rogo muqof baa qof dhiigiya ama uu dhab jecel yahay u dhammeeya dhaayaha muqof baa qof dhuuxiyo laabtiisa ugu dhigan qof kaleeta dhaafsada boogaha idhimayaa cishqi way ka dheertee boogaha idhimayaa cishqi way ka dheertoo waan dhimasho noole ma nabsaan dhitaystaan markaygii ku soo dhacay saas eriyadeed intaasaa ka xasuustaa intaasaan kusoo koobaya waa tahay aada baan kaaga mahadcelinayaa Ugbaad qaabka wanaagsan aada nagala qayb qaadatay barnaamijka amuraha haweenka guud ahaan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka amuraha haweenka ee raadiyaha TV-ga Shabeelle oo toddobaadkan ay marti ugu ahayd
أقباد عبد النور إن برش جعل وأه جبر هالعبور أه قرآن أه إن برامش عين كانوا كلا أنت عن كل مدونة أنا جو أهني في حسين عبدي يفرس ميقانة ذي كابرمان.